qalab cusub oo dawladda Talyaaniga ay ugu talagashay horumarinta warbaahinta qaranka ayaa waxaa lagu wareejiyay agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Cabdi Shakur Cali Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya. مناسبةً أو لغو قبطي حرونتا سفاردة تليانيغا إيه صوماليا أيا أغاسمها تلفشنكا قرنكا صوماليا واحا أو كلاو ريغي قرب حفيسكا ديقاها إيه ملتريغا تليانيغو وغود ديقاي تيفيغا قرنكا صوماليا واحانا قبجو كاها سراكيل كسعوت ملتريغا تليانيغا قرب كاللوغو ديقاي تيفيغا قرنكا واحا كجرا كاميروين كمبيتر إيا أغابيكالي guziba vibri oo ah madaxa deeqaha ee military-ga talyaaniga ayaa sheegay markii ay arkeen hawsha wanaagsan ee TV-ga qaranku u hayo shacabka inay garowsadeen in qalabkan ay ku taageeraan TV-ga isla markaana wada shaqeyn wanaagsan ay la leeyihiin. Finalmente dopo tanto tempo, come dicevo al direttore, i materiali tecnologici sono arrivati dall'Italia e quindi oggi ho il piacere di donare a loro e di chiudere questo importante progetto che era stato pianificato dal mio predecessore colonnello Mencaraglia. Mashruucan oo yaro kooban waa mid hore u bilaabeen kooxdii ka horeysay comandante Fabri ee comandante Mencaraglia ee balse maanta waxaan joognaa inaan bixino deeqdan kooban oo ah ay mid waqti hore loogu sii talagalay aan ku wareejinayna Soomaali National TV ee agaasime ee Cabdinaasir Xuseen. Quindi ho il piacere oggi ufficialmente come rappresentante dell'Italia, del governo italiano e naturalmente della parte SIMIC brillantemente rappresentata dal mio collaboratore Marco Biasin di donare a voi, a Mr. Nasser Hussein, i materiali che finalmente dopo tanto tempo sono arrivati. Grazie a voi. OK, markale waa mahadsantihiin waxaa qalabkan soo dhiibeen multinational CIMIC group oo chief oo CIMIC cell group oo yahay Marco Biasin maantana waxaan aad ugu faraxsannahay inaan idinku wareejino deeqdan kooban. agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Cabdinaasir Xuseen ayaa uga mahadceliyay dowladda Talyaaniga qalabkay ugu deeqday telefishinka qaranka Soomaaliyeed. waxaan ka mahadcelinaynaa haddii aan nahay TV-ga qaranka ama wasaaradda warfaafinta ama dowladda Soomaaliya deeqda saaxiibtinimada ah ee soo gaartay TV-ga qaranka. Waxaa sidoo kale waxaan ka mahadcelinaynaa martiqaadkii ka horreeyay martiqaadkan aan ku nimid xaggan oo shahaado sharaf uu ku mataystay TV-ga qaranka oo tiimkan ay siiyeen. marka taasna mar kale idina mahadcelin gaar ah idin siinayna. waxaanan idiin ballan qaadaynaa inaan mishinka si fiican ula shaqayn doonno tiimka SNTV-na uu diyaar idin yahay. agaasimaha TV-ga qaranka ayaa tilmaamay in tani ay muujinayso xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga, isagoo intaa ku daray in xiriir wanaagsan ay la yeeshaan warbaahinta qaranka Talyaaniga. waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadan. Soomaaliya iyo Talyaaniga waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo taariikhaha caalamka sida ku qoran. soo saaxiibtinimadeena na dhex taalla, waxaan rajaynaynaa xiriirka intan inuu kasii fogaado oo weliba xiriirka saxaafadda dhankan miidiyaha. waxaan rabnaa inaan xiriir dhow la samayno sida TV-ga qaranka Talyaaniga. Cabdishakuur Cali Axmed, telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.